شمس روحي وحي ربي جنتي وحياة قلبي فرحتي القرآن حبي نور دربي وأماني شمس روحي وحي ربي جنتي وحياة قلبي فرحتي القرآن حبي نور دربي وأماني مؤمن هادي سبيلي أفضل الذكر دليلي بينات محكمات حولت مجرى الزمان مؤمن هادي سبيلي أفضل الذكر دليلي بينات محكمات حولت مجرى الزمان حافظ حولي صحابي لمنا خير الكتاب واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان شمس روحي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون صدق الله العظيم. الحمد لله walaalayaal waxaan dhex taagannahay masjidkii weynaay oo aasaaskiisa uu bilowday muddo haatan laga joogo 16 bilood oo socdo masjidkii masjiduraxma oo ku yiilay magaalada muqdisho xaafadda howlwadaag gaar ahaan meesha la yiraahdo agadhiig la dhaho. waxaad ogtoonsiin masjidkaas inuu maaragtay shaqadiisu ay socotay. masjidkaas waxaad maanta u jeediino indhaha aad ku haysaan masjidkii inuu gebageba uu yahay oo wax yar ay maaragtay ka harsan yihiin. intaas waxaa ilaahay ka sokow uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadaba intay joogaan. masjidkan hay-adu ma dhisin, dawladu ma dhisin, urur ma uusan dhisin. waxaa dhisay dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo muxsiniin iyo muxsinaad isugu jira, rag iyo dumar isugu jira ayaa dhisay oo ka qayb qaatay markii ay ka arkeen meediyaha oo ay ka daawadeen ayay ku deeqeen lacaga aan tiro yarayn. masjid aad iyo aad u ballaaran oo weyn weeye masjidkaanu, kumanaan qof ayaa ku duka kara. waxa harsan waa wax kooban. ilaahay yaa ku mahadle subxaanahu wa tacaala. aad iyo aadna waxaan u mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay. haatan waxaa la joogaa gebagabadii ayaa la joogaa. waxaa la joogaa markii gogoshiisa la dhigaayey, markii maaragtay xoogaa meelaha qaarkood la caddaynayo rinji la marinaayey. waxyaabo kooban ayaa dhiman. waxaan haatan idin tusaynaa kaliya inaad ogaatiin wixii laydin sheegi jiray oo masjidaa la dhisaa laydin dhihi jiray maanta inuu masjidka uu dhisan yahay oo tamaam uu ku sii dhow yahay. warkii laydin sheegana laga rumeeyey. wixii aad la baxdeen ilaahay daraaddiisane ilaahay miisaanu xasanaadkiinna ay ilaahay ku shubaayo. sadaqadii jaariyada ahayd oo aad la baxdeenna halkan ay ka arkaysaan meesha ay marayso. ilaahay idankiisa masjidkii dhammaystir yar ayaa loo baahan yahay. alxamdulilaahi intii ka qayb qaadatay haatan way ku sii darsan kartaa. wixii u dhimantaana haatan waxay ka gaarsii kartaa inta yaroo hadda harsan ha ka faa'iidaysato. mahad celintaas ayaan maanta idin soo jeedinaynaa. masjiduraxma ilaahay naxariisiisa ayaa ku shubantay. ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin u dhahay alla subxaanahu wa tacaala. ilaahay naxariisiisu dadka muxsiniintahay u dhowda. marka masjidkoo masjiduraxma lagu magacaabay iyo dadka khayrka bixiyey oo muxsiniin rag iyo dumaraba ah, naxariista ilaahay yaa idiin dhow sida ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. raxmadda ilaahay aad helaysaan in sha allahu tacaala. waxaan rajaynaynaa markaad ogaateen in maaragtay wixii laydiin sheegay laga rumeeyey adinkuna in sha allahu tacaala inaad ku sii tiigatiinood wax ku sii dartaan, khayraadkii laydinkugu baaqay aad sii dhammaystirtaan. wax yar ka bacdine waxaanu imaan doonnaa oo tan midda ku xigta ay tahay masjidka oo gogoshiisa la dhigo oo la furo oo jumcada iyo jamaacaadka lagu oogo iyo culumta islaamka lagu oogo
ayaa qarka u saarannahay marka alxamdulilaahi intaas mahadcelin ayaan idiin jeedinaynaa si gaara waxaa jira dadyow maaragtay gabar halka kan fadhida oo la yidhaahda maaragtay gabar hadda la yidhaha Faadumo Dhicisow ayaa nala joogto hadda masjidka gees ka fadhida gabadhaas waxaa waaye waxay ka timiday ama laga soo gaarsiiyey waddanka Sacuudi Carabiya jaaliyadaha joogo Soomaaliyeed Jidda magaalada Jidda xaafadda la yiraahdo Goroyaad ayaa maaragtay xaq gabdho joogay waxay soo dhiibeen ama soo ma joogta kun iyo maaragtay 700 oo lacagtaas hadda gacanta aanu ku haynaa oo hadda howlaha bilow ka ah ilaahay khayr ha ka siiyo miisaanka xasanaadkooda Allah ku weyneeyo waxaa kaloo jira masjidka hadda qaybaha dambo waxaa ku yaala musqulo fara badan oo 10 gaaraya iyo maqaasiinadoodii iyo qolalkii jiifkoo dadka masaajidka muadiniinta iyo ay seexdaan iyo istooradii ama maaragtay maqaasiinadii alaabta lagu xireenayay wax badan ayaa naga dambeeya qaybahaasna maaragtay haweenka meesha ay fariisanayeen iyo waxyaabo badan oo jiran jarooyina meesha haweenku fariisanayaan gabar Soomaaliyeed la yiraahdo Xabiibo Maxamuud Cali Gacal ayaa tiri ana dhamayhaaya oo hadda uga duceeynaa inta kalena insha Allah taala masjidka gabdhahan maaragtay insha Allah taala sidaas ay uga qayb qaateen marka hadii alla yiraahdo waxa uu rajeeynaa cid walba inay maaragtay asaas uga qayb qaadato lacagaha la soo dirana sidaas ay maaragtay u soo gaareen wax marxaati waxa idin ah masjidka ana marxaati idin ah lacagtiini inay beedkan Ilaahay gashay oo maalinta qiyaamo miisaankiina aad ku arki doontiin taasa marxaati idin ah marka insha Allah taala fasabiqul khayraadka u tartamo Ilaahay khayraadka waa socdaa wax kooban ayaa dhiman hal la dadaalo oo intaas si degdega intaan masjidku oo naga dhamaanin waa inaanu ka qayb qaadano هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وبعد فيقول الله سبحانه وتعالى وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين ولا ليال والشيخ سيدو الدين شيخي الشيخ محمد عبد الله عريف مسجد كان ومسجد الرحمة وإن بدن aad gacan siiseen laga soo bilaabo asaaskii masjidka ilaa marxaladan hadda quruxda badan oo qof walba muslima uu ku farxi karo ilaahay fadligii ka bacdi adinka baa masjidka haybadan iyo quruxdan u yeelay iyadoo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ay ka wada qayb qaateen dalka gudihiisa iyo dibadiisa meel walba ay Soomaalidu ay joogaan maanta masjidkii wuxuu marayaa walaalayaal sida indhihiinaba aad ku daawanaysaan marxalad aad ku faraxdaan waa marxalad qof walba $1 ama 1 senti ku bixiyay oo maanta ku farxi karo ayuu masjidkii Masjidur Rahma oo maanta marahay marka maanta waxaan idin sheegaynaa inaan idin ka farxino iyo inaan u tahniyadeyno walaalihii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku ilhaamiyay in ay lacagtoodii ay ku bixiyaan masjidkan aanu rajaynayno Ilaahay subhanahu wa ta'ala sadaqa jaariya inuu Ilaahay uga dhigi doono maxaa yeelay nabigeena sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi wuxuu tilmaamay idaa maata ibnu aadam inqadaca amaluhu illa min 3 qofka bini aadamka hadduu geeriyoodo camalkiisii iyo diiwaankiisii waa la laabaa wax dambe oo loo qorayo oo ajira ma jiraan ilaa 3 shay qofkii mid ka mid ah sameeyo mooyee 3daa waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya qofkii sadaqa jaariya la baxay akoonkiisu uu iska furnaanayaa hadduu dhinto akoonkii ajirka ugu soo dhici lahaa diiwaankii loogu qori lahaa iyo saxiifadii loogu qori lahaa acmaashiisa sidii ayay u furan tahay qofkii masjidkan oo kale wax ku darsada asagoo dhintay ayaa ajirkiisii u socdaa ilaa qiyaami saaca inta masjidkaasi uu dhisan yahay oo qof muslimuhu ay soo gelayso iridiisa ay ku tukanayso oo Ilaahay ugu sujuudayso asagoo dhintay ayaa ajirkiisii sida roobka ugu socdaa marka runtii waa guul weyn waa wax weyn oo loo kala tartamo wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun meesha alla uu yiri way dadka loolamaya ha u loolamaan meeshan oo kale ayaa loo tartamaa
meeshana kalaa walaalayaal wax lagula baxaa waad ogtihiin maalkan jeebabka noogu jira akoonnada noogu jira waan ka dhimanaynaa waan ka geeriyoonaynaa wax naga raacayana ma jiraan ilaa wixii aan hormarsannay uunbaa naga raacaya karfanta waad aragteen karfanu jeeb ma laha qofku hadduu geeriyoodo jeeb ha loo sameeyo karfanta waxoogaa yar uu sahay qaato ha loogu rido xataa lama lahan wax yar ka qaadan maysid 1 senti maalkaaga marka qofka caaqilka indheergaradka waa qofka iska hormariya maalkiisa qayb ka mida sida uu berri uu nolol wanaagsan uu ugu noolaan lahaa marka masjidka hadda ka bacdi insha allahu tacaala waxaan rajay doonaa fadhiga ku xiga ma xafladda ku xigta inay noqon doonto xafladdii masjidka lagu furi lahaa xafladdii masjidka laydin tusi lahaa iyadoo lagu tukanaayo iyagoo maaragtaa duruusta laga akhrinayo iyadoo la furayo ayaa noogu xigi doonta insha allahu tacaala waad guulaysateen allah idin guuleeyo masjidkii ilaahay waad nuuriseen beydka ilaahay waad waasiciseen qalbigiinna iyo maalkiinna iyo qubuurihiinnaba allah idin waasiciyo insha allahu tacaala guul weyn iyo farxad weyn weeye hada wabilaahi towfiiq والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد وحكى لهم استاجن وحي برارج دينيات وحا هرو قاطي مشايخ ذا وحان ربا إن كهذا وحي فرسماءها مساجد كان وصومري وحسواي sida idiin muuqato ama muuqaalka ka aragteen boqolkiiba 75 taqriiban oo xisaaban ayaan dhamaynay waxaan noo dhiman boqolkiiba 25 sida u jeedaan wixii shub ahaa waa dhamaan intaan ka ahayn jaranjaro gadaal ka korayso gadaal waxaa laga dhisay masquulo oo rag iyo haweenkaba kala leeyihiin waxaa kaloo maanta socdo wixii laboora fiina ahaa labooradii yaryareed gudaha ka socdo wixii macjuunka ahaa rinjigii ayaa socdo sida idiin muuqato dariishadihii albaabiyadii oo bir ah waa gelinay korontadii ku jirto qayb ka mid ah matoneelaha ee la dhigi lahay waynoo taalaa wax yaroo taqriiban aad u yaraan naga maqan waxaa kaloo naga maqan waxaa gabaabsi nagu ah hadda shamiintadii aan ku saari lahayn matoneelaha iyo meelaha kale aan ku qaban lahayn minaaradii muxuu ahay naftii waa dhiman tahay laakiin waxaan wax weyn ka dhigaynana ma ahan taas oo waxa waadaan gudaha dhamaynada masaajidka automatically waa furma hadduu alla yiraahdo insha Allah waxaan rabnaa intii wax dhiibatay intii loo soo dhiibay intii noo keentay kulligood waa mahadsan yihiin hadduu alla yiraahdo buurkay waan fuulna waxay u baahan tahay kaliya wax yar noo dhiman inaan sii fuulna kaliya marka sidaas daraadeed maxaa wixii farsamo ahaan ee dhimo wax laboora fiina ah wixii gacanna laga sii karo waxa waaye baahi weynaa u qabnaa hadduu alla yiraahdo wax badan oo badan noo dhammaaday taqriiban haddii la fiiriyo masaajid saan camal ah oo 16 bilood lagu dhameeyay ayadoo waxba qorshe aan u oolay oo mar walba loo tugsanayo waxa waaye guul aad u sareyso oo aad iyo aad u weyn waaye hadduu alla yiraahdo taqriiban caloosheen waxaa ku taalo inaan soonka hadduu alla yiraahdo lagu cibaadaysto muxuu ahaay khayrka kalena laga jeedsho muxuu ahaa masaajidka hadduu alla yiraahdo waxaan naga dhimanno waa 4 bilood hadduu alla yiraahdo waa ku rajo weynahay oo allihii muxuu ahaay ilaa intaba gacan la siiyey inuuna hoojiyahay u malaymayno oo muxuu ahaay waa noo gargaaraya hadduu alla yiraahdo wuxuuna noogu gargaarayaa gacanta dadkaas muslimiinta ah ee wax la baxaya hadduu alla yiraahdo wax yaraan noo dhiman yaa la caajisin waxaan jeclaan lahayn wixii tabar ah mar walba waxaan u soo saarnaa idin tusnaa waxaa baxsanteen meeshay marayso ilaa hadda waxaan u maleeyahaa waa kulankii afaraad ama shanaadan u maleynaa oo aan kulmoono meeshaan ka soo bilaabnayna waa la ogyahay meeshaan ka soo bilaabnay waa la ogyahay oo asaasaan ka soo bilaabnay waa soo soconnay tiirarkiyaan taagnay shubki koraan samaynay darbiyadaa la sameeyey muxuu irdihii dariishadii wixii la gelisay wax yar ma ah waxaan soo qabanay intaasna waxay ku timid kii wax badan la baxo kii wax yar la baxo intaba waa ku timid intii wax ka yar oo hadda ku baxay oo boqolkiiba aan ku qiyaasayn xataa 5tiiba badaa muxuu ahaay waa la cariirisa galay boqolkiiba 20 kaas oo kale camal muhiim weyn noo tahay xooggeedan waxay ku baxaysaa hadduu alla yiraahdo shaqaalahay ku baxaysaa oo hadda qalabkii social la dhigi lahaa iyo dada noo keen hadduu alla yiraahdo maxaa la yiraahdaa matoneelihii waxaa naga dhiman boqolkiiba waxaan u malaynaa taqriiban 30 camal naga dhiman
muxuu ahay rinjiga nin baa la baxay muxuu ahay hadduu alla yidhaahdo laakiin ka badanaan usii baahneen oo waxa waaye waa meesha aan masaajid ku samayn waa meel u dhow biyo marka dabal rinjiyada caadi inta la marsho dabalkeeda la mariha oo waxa waaye ma meel biyo soo dhuuqaysa muxuu ahay waxyaalahaas farsamadeed muxuu ahay hadduu alla yidhaahdo waa ku mahadsan tahay walaashii muxuu ahay tiri muxuu ahay masaajidka meesha loogu talagalay mas'uusha loogu talagalay muxuu haweenkii waa dareemaysa waa mas'uulo ka duwan ragga aad iyo aad ay ugu duwanta waana meel yar muxuu ahay gabadhii ballan qaaday ilaahay khayr ha siiyo dadkii hadda maanta bilaabay oo gruubkii ahlu jidda ahaa ayaga naftirkooda aad ay ugu mahadsan yihiin yaa la daalin وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمس روحي وحي ربي جنتي وحياة قلبي فرحة القرآن حبي نور دربي وأماني شمس روحي وحي ربي جنتي وحياة قلبي فرحة القرآن حبي نور دربي وأماني مؤمن هادي سبيلي أفضل الذكر دليلي بينات محكمات حولت مجرى الزمان مؤمن هادي سبيلي أفضل الذكر دليلي بينات محكمات حولت مجرى الزمان حافظ حول صحابي لمنا خير الكتاب واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان